waxa wax lagu farxaa inay xeerarkii markii hore ay ansixiyeen labada gole oo ay ku ansixiyeen in ka badan majority-gii two-thirds-ka ahaa ama laba meelood oo meel ku ansixiyeen, isla markaana in laga sugaba oo la dhowraba madaxweynuhuna saxeexay. Cid kastoo dadaal ku bixisay ka qayb qaadatay waa uga mahadcelinayaa. waxaana leeyahay dalkii doorasho uu jihaystay, doorashaynu insha allahu tacaala aadaynaa qof walba isu diyaari, qof walba isbeddel isu diyaari, qof walba isbeddel insha allahu tacaala nabadgeliyo, isbeddel khayr qaba, isbeddel tartan ku yimaada, isbeddel insha allahu tacaala aa ku doorataan xisbigii talada haynayey insha allahu tacaala. waa wadani biidnillahi tacaala. saasaan rajaynaynaa, muwaadiniinta codkooda ku weydiisanaynaa, kaga howlgelaynaa, kaga shaqaynaynaa. qof walba muwaadin leenahay ugu diyaar garow. waxaanu leenahay insha allahu tacaala wax kasta oo caqabada oo inaga hor yimaada inagoo wada jira inu ka tallaabsan doonaa. waxaynu isku dayi doonaa caqabad wixii dee la sameeyey caqabad ah ay ugu talagalaan sidii mararkii hore inay xukuumadda caqabad sameeyeen. waxaan leenahay waqtigeedii waa la dhaafay, looma jeedo. dadkana waxaan leenahay u diyaar garowa doorasho wixii biidnillahi tacaala marka la gaadho maalinteeda. komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ka codsaynaa inay si habsamile u socdaan oo hawsha u wadaan oo ay u diyaariyaan oo ay bulshada waxa ay ka sugaysay u igmatay ay insha allahu tacaala ku hogaamiyaan. looma dul qaadan karo doorasho dambe oo dib u dhacda, suurtagal maaha. bulshadu aqbali mayso, annaguna xisbi ahaan aqbali mayno. waanay waxa weeye waa doorasho intaa laga fuulinayo waqtigeedii la sugayey. waxaanu leenahay qof walba doorashada u diyaar garow insha allahu tacaala. doorasho khayr qaba Allah inooga dhigo, dadkeenoo gacmaha haysaystoo midaysan ayaynu doonayna insha allahu tacaala inay waxa weeye galaan. arrimaha caqabadaha iyo dhibaatada iyo mushkiladaha jira guud insha allahu tacaala dhammaantood waxaynu kaga bixi karaynaa inagoo isku duuban. waxaana suurtagala marka hanaanku dabac yimaado, waxaa suurtagala isbeddelka yimaada hoggaanka cusub, himilada dadka iyo nayaayarka cusuba dhasha ayaa lagu jeedaa. waxaasoo caqabadaha taasaynu rajaynaa insha allahu tacaala inu abuuro qof walba oo muwaadina codkiisaanu weydiisanaynaa. waxaanu leenahay qof walooba u diyaar garow, qof walooba codkaaga marka horena isku barbartaag isbeddel doonka, marka dambena ugu coday isbeddelka insha allahu tacaala. khayri wanaag baan idin rajaynaa maanta. macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afar gees, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan. waxaa kale oo biribirkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. macmiil waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah.